waxaan wada ognahay khamra magaalada siday taa loogu dhacaya duqa degmada gaalkacyo dhinaca galmudug cabdiraxmaan xasan jimcaale oo la hadlaya qaybo ka mid ah dadka ku nool xaafadaha magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa sheegay in magaalada gaalkacyo lagu kala iibsanayo khamriga oo halis ba'an ku hayo dadka deegaanka waxa uuna ka codsaday shacabka gaalkacyo inay u wada istaagaan kahortagida arrimahan daroogiska waxaan wada ognahay khamra magaalada siday taa loogu dhacaya ardada kaniiniyaal iyo waxbaa la siiya wax kale daroogada ku barto gabdhihii arintaas la soo casriyeeyeybaa la leeyahay wax yarbaa ku maaratay jirkaa ku dhismaaya taakooyinkaasaa la wadaa walaalayaal waxaan rabnaa arintaas inaan ka midowno guryaha xaafadaha aan ka wada digtoonaano dhaqanka noocaas wax walba oo diinta islaam ka hor imaan kara bulshada maxay wihiin dhibaata iyo cadowba wihiin marka aan ku salayno diinteena islaamka maadaama dad muslimiin aan nahay aan ka fikirno inaan waxa wanaagsan oo diinta islaamka ogoshahay in awoodda saarno waa horumarin iyo waa xagga iyo waxyaalana ku qalqalinayo ma jirto annaga dastuurkeenna u weyn waa diinta islaamka waxaan codsanayaa guri walba inuu ka warqabo dadka degan caawa ka war haddii gurigaaga aa ka kirayso uu kuu seexdo qof shaqadiisu ay tahay inuu qof masaajid ka soo baxo dilo ama meel kale uta qof ku dhibaatay hadduu gurigaaga kuu jiifa ka war iska hubi qof guriga ka kirayso waxaa isoo taraya baaqyada la xiriira la tacaalida waxyaabaha maanka dowriya oo magaalada gaalkacyo ka noqday waxyaabo caadi iska ah suuqyadan lagu arkaya maxamuud aacad raadiyaha iyo telefishinka city jawhar